Aha. Dat is een avond. Ja, martida martidu way si kala duwan tahay ee gabiilay isaga isku mid baan u nahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka iyo galbiska wadaagsan ee magaaladii oo dhamaay soo raacday dhammaan baa anagu soo wada dhawaynayna toddobada gobol ee lagu qabanayo ciyaarahooda maanta halkan aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay soo dhawaada waxaan halkan u nimid ciyaarihii gobollada toddobadii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Boorame oo ay ka mid tahay gobolka Gabiilay nasiib wanaag bay gobolka Gabiilay u tahay in maanta lagu ciyaaro magaaladii ama gobolkii ay isugu dhawaayeen ana isumidka ahayn ee awdal oo maanta lagu ciyaarayo ciyaarihii gobollada ciyaartoygana maanta soo qaadnay waa ciyaartay aanu gurigooda ka keennay oo aanu gurigooda keennay waxaanu filaynaa inay si guula oo wanaagsan ku ciyaari doonaan oo akhlaaq leh oo wanaagsan guula ka soo hoyn doonaan ciyaaraha gobollada ee lagu qaban doono magaalada madaxda gobolka awdal ee Boorame waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha golaha deegaanka oo nagu soo dhaweeyey maanta maxay ahayd nagu hor yimid magaalada Kureycaw nagula soo dhaweeyey magaaladii Boorame guri wanaagsan oo fiican la dejiyey si wanaagsanna loo qaabilay ciyaartoygii maanta ku ciyaarayay magaca gobolka Gabiilay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolka awdal. Waxaan horta maanta si weyn ugu faraxsanahay aniga oo ah xildhibaanka labada gobol ee Gabiilay iyo Boorame inaan magaaladaydii Gabiilay halkan kusoo dhaweeyey Boorame aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorame aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa soo dhaweynta iyo sidaad noo qaabisheen ee sharafta iyo mudnaanta badan leh eed nagaga hor timaadeen Kureycaw aad baad ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sida milgaha iyo sharafta iyo qiimaha leh dadweynaha gobolka Gabiilay ee gobolka awdal maamulkoogii heer gobol bada saab hoor kacay iyo xildhibaanada golaha deegaankae dadweynuhu ay noo soo dhaweeyeen waa si qiimo badan uga mahadcelineyno oo runtii aanu diyaar u nahay inaan soo diyaar garownay israelreebka koobka goboladeed awdal ka furmi doona. Aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahadcelinaa insha allahu tacaala runtii si qiimo leh aan usoo dhaweynaa ciyaaraha insha allah inay guul noogu dhamaadaan aan rajaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan nimid maanta waa Boorame inagoo ah gobolkii Gabiilay haddii gobolkii iyo maayirkii iyo xubnihii golaha deegaanka ay xoogayay iyo dhalinyaradii gobolka waa maanta in badan baan ku maraynaa. Runti waxay noo tahay farxad, reer Booramena waxay u tahay guul bay maanta u tahay. Waa astaan nabadeed, waa maaragtay waa calaamad nabadeed, waa calaamad horumar, waa isdhexgal bulsho. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay waxaan nimid degmadayadii iyo gobolkaygii annagu wada wadaag baan nahay. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaruhu si nabadgelyo ah oo walaalnimo ku dhammaadaan koobkan insha allah nagu faatixiyaan. Wasalaamu calaykum.